halkani waa Abguye Media Show. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusoo dhawaad Abguye Media Show. Maanta sidaa hore idin ku sheegnay waxaan joognaa degmada Dafeed. Annagu mar walba waxa way muuqaalkani la qaybsanay meel kasta aan joognay inaan markaas muuqaal iga soo tabino. Haddii aan nahay team Abguye Media Show, intaana hore u sii galin barnaamijka, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe, like, share, comment iyo noqon kanaalka. Adigoo maasan intii hore inoo la joogtiin aad ay ugu mahadsan yihiin. Bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, haddii maalin idin tahay, haddii meel habeen idin tahay, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Aan jaliilaan dhinacayga fadhiisa waa ka daysiin. Maskiinta waaye waxa waaye team Abguye Media Show ka mid tahay. Laakiin iyada ma nagu farabadbadna, waxa waaye Dafeed markii la yimaada leeyahay libax iska dhigtaa, mana soo booqatay studio ama timaado. Maantana gurigeeda marti ku nahay, marti oo waxaan nahay marka oo hadal leh marti ku eh. Marti waxaa lagu yaqaanay yaa alaab kala kacsan iyo macmacaan iyo alaab iyo cabitaanka Allah ayna ganto. Macnaha iyada iskaabula waaye, weli maqaan gaarin, reer malaha, dareer laaleed waxa waaye waari soo dhawey laheed, cabitaan ayna siin laheed, yaa waxayna siin laheed qada yaroo kala kacsan. Maanta waxay leedahay macnaha ani weli ma maqaan gaarin walaalayaal. Maxaan ni sameeyaa tiimkina waa ka mid ahay, maxaan dhihi karnaa marka bulsho weyntiina Soomaaliyeed. Waqtigaa ku qaabilaa dhici karta maaha hadda maanta. Soomaalidu waxay dhahdaa nin maanta macnaha briis u baahan biryo kuu karnaa macnaha brido imaanaya maxaalo ku qaado saacad u imaada camala waxaa arkay macmacaanka ashuu isku diyaariyey hadda guriga oo hooyada ma ku nooshahay mise macnaha waxaa taa macnaha qof oo gooni u degay guri hooyada su'aal waa iyada dhaftirkeeda guri habartee ku noolaa baa qofkan barangi ugu horeeyey oo abee horaata oo lagu sameeyey yaa adaa ku dhaansanaa taleefanka ila lagaaga sameeyaa ka warbixin marka aan barnaamijka hor u sii galno magaceed mani sheegaa mise mabi weydi kartin magaceedaani sababtoo mabi weydi kartin ayad u sheegway ana idin sheegaa asxaabe magaceedu faaduma la dhahaa maasha allah kusoo dhawaada tiimka faaduma Dafeed lagu dhahaa macnaha dadku faaduma walaweyn Dafeed buu yaqaanaa faaduma walaweyn aad dhahaa qofkan barasho wanaagsan kanna waa ka sii marka waxaa loogu dadaa shiir shaart subscribe magaciisa magaca sheeg adiga la sheeg kulay maanta hadana baati soo xiratay oo baalki ah marka aan barnaamijkii hore u sii galno annaga jarjari doono wixii qaladaad iyo wixii sax ah faadumo walaweyn maxaa noo haysaa maanta oo bulshadaada Soomaaliyeed ama team Abguye Media Show markaas aad ugu sheekeynay oo aad u soo bandhigi lahayd maadaama Dafeed aad joogtid oo Dafeed meel qurux badan oo dalxiis ku wanaagsan ay tahay oo haddana cimiladii maanta ee maasha allah shalay maanta oo roobkiini iyo macnaha gaala arag oo hawada inii degan tahay kulaylkii ilaahay niga bixiyey roobkan hadduu daa laakiin adi maxaa tacba lahayd hadda su'aal aan ku weydinayo horta beertii loo tacba ka saa uligii habartay adoogey baa taama tabacan koo laakiin dadka tacbaraa waxaad ilaahay ka faa'iideysta haa roobka daay haa wuu ma mara horta laakiin maya maya xasbana qaadisa laakiin qabowgaasa ugu faa'iideysan lahaa qabowga ugu faa'iideysan lahaa ayuu waayay maadaama hadda adiga amarti ku nahay su'aashan waa kaa daba geynay bal maanta maxaad nagu soo saaiday leed oo tiimka Abguye Media Show aa ugu faa'iideyn lahayd maasha allah horto maadaama fursadaada aa ka faa'iideysanayso maanta adiga amarti ku nahay maasha allah horto waa soo dhawey la tiimka media Abguye Media Show waxaa leenahay soo dhawaada waxaa maanta kusoo dhaweynayaa walaweyn walaalkay Ibraahim Cumar Ibraahim Doondoone sa utaqaaniinba marka ninkan marka macnaha dadka la soo dhaweynaya ma gujan hore ma ujoog maya hore ujooni karaa sagaal guriga er walaweyn aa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 a
ugmaadsantiin sida qiimaha iyo qayaha leh ayay soo dhaweyseen laakiin aniga soo dhaweynta waxaan ku qancaa macnaha kiila baaste hadda intii soo dhigi lahayd diyaar waa hadda soo guraa may hadda soo guray inay dadka hadda cunta waa cuntay laakiin wixii hadda cunta ma sheegay ismiya laakiin maya wixii hadda cunta ma sheegay ismiya yani hadda ka bacdi waxaan doontaa hadan dalbanay hadda la ma tagnay hadda la ma wayso laakiin wixii hore wala soo dhaafay la soo dhaafay video ma laga soo tagay video laga ma doon tii hadda la taa inaad joogto sida hore ugu barneeday kanaalka mar walba meesha aan tagnay inaan markaas soo bandhigno muuqaalkan iyo muuqaal ka badan waa si daawo doontaan iyo insha allah goor dhow oo nagu soo dhow barank cusub oo lagu samayn doono macalinka weyn macnaha bulshaweynteena macnaha iyada barank lagu sameeyey
برانكيكاس برانكيكاس نسيب وناك مركه كاميرا ملوك دوبين سي كما هي ما دام ولا تجاوي برانكيكاس ما ولا يرجلي دونا ان شاء الله غيره ولا سو دغا برانكيكاس اسقو قطر اه يوجيجد سو اولي دونا حد سو يال اركو سينا دون سو اسكو بدلي دونا وجيجو خصو ولا اركا ان شاء الله دو الى غير النودو قدرت هذا وجيجا خصو ماي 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 يعني برانك دمي كراي كراي ميا هو اندي صاحب يال نغا سوغا برانك خصو اه وا سوغي دونتين لكن برانكي ايدا لو سمي دونا محمد او ايدو محمديد ايدا لو سمي دونا دو الى كرا لوقدا لكن ما لسكو شيغاي وخي لو سمينا ايدا ما لسيغاي اوكي والا اركي دونا لكن والا اسكو بلسن يا دو الى كرا لوقدو فضلا سيدا هورين ليغو شيغناي تيم كابوي ميدي شو موقال كمانتا انتان كبلاوينا الا اي مغالدا سنادي دونا دو ما دو اركي دونا موقال كحيغا دو الى كرا لوقدو وانا مي سو بنديغ دونا مانتا مالين روبا دواي hadda saacadda la jooga oo jeedin midii inuu jiro saacadda hadda la jooga 8 saac iruuga oo maalinnimo waxaan u eegtahay subaxnimo hadda la soo kacay marka nala socdo insha Allah isha ku haya fadlan daawashadiin waa noo muhiim guusha aan gaarayna inaan ka madaxina ku gaarnay kiina goy meedii show meel kasta aad joogtaan bashbashi barwaaq ku noolaada cudurka socda ilaahay dhinaca niga mariyo caafimaad ilaahay dhammaantiin aan ugu bedelo انت كحنوسني الهي هكا بوكسيو انت فيوني الهي عرفات اسي وعلي لناي سلام عطا لنا وي لوف ما لنا وي لوف وانا اقول اسو بيها هوري مرة وما قلت لك ايضا انو كانت وي لوف وي لوف انا معني اسم فاهمة يا لك اوه لسعبتا داد كان وحي اقبرتان السلام عليكم تعالى وبركاته أفوح عسل يا سلام. سيدا عادي أقول تغني. وي لوف كان مركي إذا وضعت إذا لك سوق الدنا سيدا إيه نبت قليل إن شاء الله. فضلا سبسكرايب لايك شير كومنتي نودة شانالك أبقوي ميديا شو أديكو مهتسن.